guryahaasi quruxda miiran oo jawigaasi degan leh indhaha lagu doogsado biyaha ka shubmayaan waxay ku yaalaan magaalada Taagaba ee galbeedka countiga Mandera. guryahaasi waxaa loo rabaa ijaar ama kira waxayna ka kooban yihiin 2 qol oo jiif ah oo ay ku dhex yaalaan wax walba oo ay naftu jeceshahay oo aad guri ay wixiisa dhammaan u dhammaystiran yihiin uga baahan tahay. haddii ay ahaan lahayd sariirtaasi raaxada badan oo boqortooyada loo dhigo xamaamkaasi oo leh biyaha shubmaya oo qabow iyo qandac ah marba aad daaranayso midka aad jeceshahay, nafaas weyn oo aad ku cibaadaysato, daaqado waaweyn oo aad adigoo sariirtaada saaran dooga bannaanka iyo buuraha Taagaba ka daawan karto, layrarkaasi quruxda badan oo aad marba nooca aad jeceshahay u bedelan karto, mukayf qabow badan leh oo aad marba inta aad rabto u bedelan karto, iyo wax walba oo guri lagu doorto ayaad ka dhaxelaysaa qolalkaasi jiifka ee guryahaasi indhaha raaxadooda ah. waxaa kaloo ku dhex yaala qol weyn oo fadhi ah lehna qaybta wax lagu cuno amaba aad ku akhriisan karto ee qolkaasi wuxuu leeyahay kuraas waaweyn oo raaxo leh, miiskaasi weyn oo kuwa madaxda loo dhiga ah, kuraasta fadhiga xilliga aad wax cunayso amaba aad wax akhriisanayso, sidoo kale mukayf qabow badan leh oo aad si raaxo leh ugu nagaadi karto qolkaaga fadhiga. TV-gaasi weyn ayaad wax walba fadhigaaga uga daawan kartaa. bannaankase waaba ka daran yahay jawiga macaan ee gudaha guryaha ee waxaa bannaanka kuugu diyaarsan geedo cagaaran oo indhaha lagu doogsado, fadhigaasi oo ay dallada korkaaga sidaasi uga suran tahay, kuraasta nooca raaxada, xamaamka dibadda iyo halka qabayska oo aad uga maarmayso inaad dib ugu laabato gudaha guryaha, jiko weyn oo qalabaysan oo aad wax ku karsato, firinjeer oo aad waxaaga ku qabowsanayso, iyo sidoo kale xaydhaab ama derbi ku wareegsan guryaha ee bannaanka cidna kaama soo arkayso ee waa guryo iyo wax walbo isku dhaf ah. sidoo kale kama marno internet bilaash ah iyo kamarada qarsoon ee CCTV-da. wax walba fadhigaaga ayaad kala soconaysaa dhaqdhaqaaqa gudaha iyo dibadda xaafadda ee amniga heer sare weeye. waxaasi dhammaan waxaad ku karaysan kartaa qiimo macquul ah ee waxaad la heshiinaysaa maamulka guryaha ee nambarkiisa telefoonka waa 0723 11 34 32 waa eber 7 23 11 34 magaalada Taagaba waxaan idinkugu haynaa guryahaasi quruxda miiran ee loo rabo kira ama ijaar.